magaalooyinka baar gaaliya sidoo kale caluule waxaa xarumaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka dhagax dhigay tiim ka socday wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale maxamuud cismaan shir oo ka socday wasaaradda qorsheynta xafiiska fulinta mashruuca biyoole cawil maxamuud siciid oo ah la taliyaha wasaaradda xanaanada xoolaha baargaal waxaa ka dhagax dhigay kala qaybgalay gudoomiyaha degmada cabdiraxmaan muuse caynab halka degmada caluula ay kala qayb galeen xogayaha dowladda hoose ee degmada caluula iyo qaar ka mida waxgaradka deegaanka mashruucan ayaa ah mashruuc ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka iyaduna loogu shaqayn doono bulshada deegaanka degmada baargaal iyo sidoo kale caluula qaybo ka mida waxgaradkii ka qayb galay dhagaxdhigga mashruuca xarunta xanaanada xoolaha ee degmada caluula iyo sidoo kale maamulka degmada ugu horreeya xogeeyaha degmada ayaa dhankooda bogaadiyey qorshahan fiican oo ay wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo qorsheyntu ay ku soo kordhiyeen degmada caluula iyo gobolka gardafuu oo kaashanaya wali bank maanta degmada caluula baan ka daafurayna anagoo ah maamulka degmada afkooda ku hadlaya dhammaan gudoomiyihii iyo dhammaan maamulka oo dhan waxaan soo dhaweynaynaa xaruntan xanaanada xoolaha naloo dhisaayo ka degma ahaan waa mid aan u rajaynaynay waana mid aan soo dhaweynayno ka degma ahaanna waa mid loo baahan yahay dadka deegaanka oo dhan ay u baahan yihiin caluule oo dhan isxafiisyo iyo meelo loogu talagalay inay ku shiraan waana center weyn oo loogu talagalay wasaaradda ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha waxaana fulinaya annagoo aa kambanig mahoraan kore selection kambanig waxaana maalgelinaya biyoole mashruuc biyoole oo kaashanaya world bank waxaan halkan dhammaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada iyo xogeeyaha iyo odayaasha dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo saraakiisha ka socota mashruuca biyoole intaba u mahad celinayaa aad baad u mahadsantihin maamulka degmada odayaasha nimanka dhisaya guriga oo mas-uulka ka ah oo haddii la kuriiska ah waxa weeye injineerku uu hogaaminayo dhammaan waa idin salaanay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat annagu maanta waxay nooga mid tahay nin haraadan oo isagoo oon haya biyeel siiyey farxad ka weyn miyaa jira aduu haraadan haddii biyeel lagu siiyo aad baan ugu faraxsannahay guriga naloo samaynayo cid kastoo ka soo shaqaysana waa ku mahadsan yihiin waana baahi aanu qabnay oo dadka xoolaleyda ah iyo ciddi kasta oo ahayd khusayso waxa weeye waanu mahadinaynaa ilaah baa mahad iska leh aad baan u bogaadinaynaa waxa weeye ciddii ka soo shaqaysay ama dowladda puntland ha ahaato ama bankiga dhexe guud ha ahaato ama ciddi kasta oo ka soo shaqaysay waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin allahata mahadle waxaan salaamayaa intaan meesha isugu timi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta farxad bay noo tahay wasaaradda xanaanada xoolaha inay gobolka gardafu ka dhisayso xaruntii lagu ilaalin lahaa xoolaha gardafu annaguna aad iyo aad ayaanu ka maamul ahaan odayaal ahaan xoolo dhaqato ahaan shacbi ahaan u soo dhowaynayna waxaanuna jecelnahay baahi badan oo aanu qabnay inay xaruntaasu daboosho shaqo laga helo daawo laga helo xoolaad talabixin laga helo waxbarasho laga helo baanu ilaahay ka rajaynaynaa waxaanu kale oo maantay u mahadnaqaynaa ilaahay waxaanu leenahay asxantu walada deeqda bixisay mashruuca woolbaan ayaanu cawil maxamuud siciid oo ah la taliyaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maxamuud cismaan shire oo isna ka socday xafiiska qorsheynta fulinta mashruuca biyoole ayaa dhankooda bogaadiyey wasaaraddu ay ka shaqayn doonaan heer gobol haddii ilaaha idmo waxa weeyaan wasaaraddu markuu dhismahanu dhammaado dhismahan oo ka kooban xafiisyo iyo qolalka lagu shiri lahaa wasaaraddu qalabeyntii
iyo waxa weeyaan dhaqaatiirta ka shaqeyn lahaa iyo kulli insha Allah ay keen doonto dilaha yiraahdo ee inta waxa dheer waxaan shalay soo dhagax dhignay ee xaruntii daweynta xoolaha ee degmada Baargaal iyadana sidoo kale waxa maal gelinaya mashruuca Biole oo lacagtiisa baxshay banka adduunka insha Allah ay waxaan rajaynaynaa waa bilow fiican gobolka Gardafu in waxa weeyaan adeegii xoolaha laga shaqeyn lahaa caafimaadkooda waxtarkooda wax soo saarkooda oo deegaanka soo gaaray awl waan ugu yaraa xaqiiqda la ka hadlay waxa weeyaan wax markii xarumihii aan helno waxaan awood u leenahay gobolka uu maxaa yaan wasaaradda awood u yeel maxaa u leedahay in shaqadii heer gobol ay isku filnaato marka insha Allah waan rajaynaynaa in baahiyo badan ay dabooli doonto dilaha idmo insha Allahna wasaaraddu oo dhanna oo kulli waa iimaan doonaan insha Allah marka dhismuhu kamani uu dhameeyo markii la qalabeeyo kulli wasaaradda madaxdeeda sare wasiirku ugu horeeyo ayaa sameeyaha guud kulli waa iimaan doonaan insha Allah dilaha idmo maanta sidoo iyo anaga maqan oo hawl ku maqan insha Allah asagana waan rajaynaynaa kulli dhismuhu inuu la socon doono tayada shaqada insha Allah injineerada kulli shirkadda iyo injineerada khaas u leeyahay mashruuca Biole iimaan doona ayagana oo hubin doona tayada shaqada sida tahay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay waxa weyn ugu guuleeyo hawshaas guul baan idin rajaynaynaa insha Allah assalaamu calaykum Biole ee wasaaradda qorsheynta ee dawladda Puntland ee waxa naga go'an waxa weeye inaannu soo gaarsiino dhamaan adeegyada aasaasiga ah oo waxa weeye looga baahan yahay gobolada iyo degmooyinka ee isna awl hore uusan u gaarin adeega dawliga ahi innaga oo fulinayna siyaasadaha iyo waxa weeye nidaamka waxa weeye maamulka dejinta ee waxa weeye u qorsheysan dawladda Puntland waxaan waxa weeye mashruuc uu ka shaqeynaya deegaankan dhowr activity oo kala duwan ka qabanaya tan waa mid kamid ah waxaan kala toogan ka shaqeynaynaa waxa weeye qaybti biyaha ama waxa weeye horumarinta biyo wanaagsan si degmadu u hesho waxaanu sameeyney waxa weeye inaannu waxa weeye nusoo la socotaan in shaqadii dhaamku inay meel fiican marayso waxaan kala too sameeyneynaa inaan waxa weeye arrimaha deegaanka iyo dhibaatooyinka deegaanka ku imaanaya laftirkeeda laga hortago mashruucu waxa weeye kor u qaado xaruntan waxaan rajaynayaa insha Allah xoolo dhaqatada iyo reer miyiguba inay si wanaagsan uga faa'iideysan doonaanin waxaan rajaynayaa bulshada iyo waxa weeye dadka deegaanka ahi inay waxa weeye la shaqeeyaan yaani dawladda waxa weeye si loo tayeeyo loona horumariyo waxa weeye adeegyada looga baahan yahay bulshada inay gaadhaan maasantiin assalaamu calaykum waxtullah si kastaba haatee isku soo wada duwo fulinta mashruucan way dawladdu u xilsaartay kambaniga mahuraan oo hore dhismayaal ugu soo fuliyay guud ahaan deegaanada Puntland iyo gobolka Gardafu Yuusuf Salaam Maxamuud Yuusuf yare raadiyaha telefishinka dawladda Puntland degmada Calula xarunta gobolka Gardafu